maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood ayaa waxa uu maanta magaalada Hargeysa ku soo dhaweeyey wafdi ka socda dalka Jarmalka. Wafdigaasi oo isugu jira Bankiga Horumarinta Jarmalka, hay'adda GIZ, safaaradda Jarmalka ee Nairobi, wasaaradda Jarmalka ee iskaashiga dhaqaalaha iyo horumarinta, markii wafdigaasi ka soo degay garoonka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ayaa waxa halkaasi ku soo dhaweeyey maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa. Ugu horreyna waxa halkaasi ka hadlay Maxamed Cali Daarood oo horeyn ka warbixiyay ujeeddada wafdigani ka soo kici timid dalka Jarmalka. Maareeyaha oo ka hadlaya ayaa waxa hadaladiisii ka mid ahaa waxaan joognaa howlka shirkada wakaaladda biyaha. Waxaan ula joogaa wafdi ballaaran oo ka socda dowladda Jarmalka iyo hay-adaha ka shaqeeya horumarinta iyo deeqaha Jarmalka. Waxaa garabkayga fadhiya Andreas Jacobs oo sidoo ka tirsan Federal Ministry of Economic Cooperation and Development, yani wasaaradda u qaabilsan dowladda Jarmalka iskaashiga dhaqaalaha iyo horumarka. Waxaa ila fadhiya Marius oo ka tirsan waxaa kale nala jooga Andreas Holcott oo isaguna ugu mas-uula East Africa, gobolka Bariga Africa, Bankiga Horumarinta u qaabilsan Jarmalka. Waxaa nala jirta Sonia oo iyaduna ah Portfolio Manager Somaliland iyo Somalia. Dhammaantood waxay u joogaan mashaariic muhiima oo ay nagala wadaan waddanka. Mashaariicdaas ugu weyn ka biyaha ee biyogelinta caasimada oo ah runtii mashruuca ugu ballaadan lagadi gelin doono caasimada Somaliland ee Hargeysa. Oo mashruuc runtii loo hirgelin doona in caasimada dibigeeda la gaarsiiyo sistamkii biyogelinta ee qaalinka, degmooyinka caasimada la midka salagabayso barkadii noo cusub, oo caasimadu markaa wixii biyo soo gaara si isku mid ah oo islaan ay u heli doonto. Mashaariicdan waa mashaariic muhiima. Waxaa kaloo la shaqeynaya wasaaradda beeraha oo biyo xireenadii Ministry of Agriculture kala shaqeynaya, dowladda hoose Hargeysa kala shaqeynaya, municipality kala shaqeynaya, maxaa dhacdaa qaabkii qashinka caasimada iyo waxaa loo maamuli lahaa iyadoo laga sii dibadeeda meel lagu qaydiyo oo lagu rasmisareeyo qashinkii si caafimaad loo maamulo oo aan caafimaadka bulshada kusoo laabno khatar ahayn. Mashruuca biyo waa mashruuc ballaaran ee labada dowladda Jarmalku, dowladda Jarmalka iyo hay-adaha Jarmalka, Bankiga Horumarinta Jarmalka iyo hay-adaha la shaqeeya dhammaantoodba waxay ula shaqeeyaan dowladda Soomaaliland iyo hay-adaha qaab ka duwan sida ay nala shaqeeyaan hay-adaha kale iyo UN-tu oo qaab toosa oo iskaashiga ay nala shaqeeyaan oo loo hirgeliyay hay-adaheennu in ay go'aan qaadasho decision makingkii qayb muhiima ka noqdaan oo inaga loo dareeno hogaamiyo maxaa dhacda qaabkii mashruuca loo maamuli oo mashruuc runtii aada muhiima oo mashruuc socon doona muddo 3 sano ah meel fiican maraya iminkana xaaladiisu ay tahay tan marinkii in la galo oo la sameeyo. Dhagaxdhigiisa oo noqon doona bidin ilaahi kariim dhammaadka sanadka socono doonana markaa marku ugu jiro 3 sano mashruucna mashruuca saa ballaaran. Dowladda Jarmalkana nagu daarlay waana guud ahaan mashruucan package-kan lagala shaqeynaya wakaaladda Ministry of Agriculture Municipality of Port Africa 30 million oo euro, halka biyaha ay geli doonaan 20 million oo euro. Runtii waa mashruuc ballaaran oo ay nagu mahadcelinayno dowladda Jarmalka iyo dadkeeda oo runtii deeqaha ina siiyey. Maanta ciidana way nala joogaan oo aragtaan waxaan garan jeclay hawlgallada wakaaladda ayaa ku jooga oo mahadcelin oo ciidoodii soo horay ujeedada wafdigani ayaa la xidhiidha Jarmalka ayaa waxa uu maalgeliya biyaha magaalada Hargeysa soo gaadhaya. Ugu horeyn waxa wafdigaasi u hadlay sarkaal sare oo ka socda wasaaradda Jarmalka ee iskaashiga dhaqaalaha iyo horumarinta Andres, wuxuuna yidhi wakaaladda biyaha Hargeysa waxaa naga dhexeeya iskaashi fiican, dowladda Jarmalkuna waxa ay taageertay biyo gelinta magaalada gudaheeda, waana ku faraxsanahay sida ay wax u socdaan. Intaasi kadib maareeyaha iyo wafdigaasi ayaa waxay kulan ku qaateen xafiiska maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa. Markii uu kulankaasi soo dhammaadayna waxa ay u kici timeen oo ay kormeer ku tageen dhanka iyo barkadda kaydka biyaha Hargeysa. Xamse Jaamix Xuseen, Awowo, Star TV, Hargeysa.